barnaamijka sheeka gaaban oo aad raadiyo muqdisho ka dhagaysataan toddobaadkiiba laba jeer maalmaha sabtida iyo isniinta saacaddan oo kale ugu dambaysay sheekada halkudhigeedu yahay amaano allah inan yahay sheekadaasi waxaa inoosoo qoray nuuraddiin abokor axmed diiniyare oo nooga soo qoray sanduuqa boosta mqdisho habeennimadii khamiista baan ku soo laabtay xaggii iyo xaafadda fahmo laakiin ma joogto waxaa la ii sheegay in ay dhooftay waxaan ka welwelay wacadka weli faraqa igaga xiran iyo kalgacaylka niyadda ah ee aan u hayo fahmo yaa kala qonshayn kara ayaan isweydiiyey jacayl dhoofay ereygaasna dhowr jeer baa nafteyda ku celceliyey socdaalkeedii waxaa kasoo wareegay muddo saddex bilood ah subax uu roob shuuxshuux da-ayo ayaan abbaaray xaggii iyo dhismaha boosto waxaan tiigsaday sanduuqaygii waxaan ka helay warqad ay iisoo qortay gacalisaday fahmo nin wareersan baan ahaayee warqaddii maan sugine isla goobtii ayaan ku furay oo aan ku bilaabay inaan ahriyo waxaan la fajacay siday u xardhanayd warqadaasi waxaan bilaabay in aan u jawaabo si aan ugu sheego inaan helay warqaddii ay iisoo dirtay fahma kadibna waxaa inoo wada bilaabnay isdhaafsiga waraaqaha iyo kala warqabka akhbaarta si caadi ah baynu u kala heli jirnay aniga iyo fahmo laakiinse aad baan isugu howlay in aan qoraallada aan u dirayo fahmo aan kusoo qaadin xiriirkeenna waxa keliya oo aan ka wada hadli jirnay amuuro iska caadi ah ilamaa laga gaaray bishii februwari ee sannadkan xiriirkeennawarqad isdhaabsiga waxaa uu socday muddo dheer hase yeeshee si kedis ah baan dhankeeda uga waayay warqadaha taasi oo idareensiisay in ay iga tala baxday oo wacadkii iyo dhaartii ay maraysay uu noqday waxba kama jiraan waxaa anigoo la yaaban akhbaar la-aanta fahmo aan kula kulmay aroornimadii bishii maarj afari tobankeedii ee sannadkan bartamaha magaalada madaxda muqdisho saaxiibbaday saaxiib ka mid ah oo aanu aad isku dheerayn yaraanteeniina isku deegaan ku soo kornay lana yidhaahdo asad xaaji asad markii aan is aragnay si wanaagsan ayaan isu gacan qaadnay aniga iyo isagaba wuxuu ii sheegay in ay gabari ideydayayso gabadhaasoo ka timid buu igu yidhi xagga iyo waqooyi asad annagoo waddada ku dhex sheekaysanayna adkaysa weyne awgiis ayaa waxaannu isla tagnay meel gees ah waxaannu aan isdhaafsannay sheekadan caynkan ah ma fahmobaa itiri asadow sidaad sheegayso mise waa qof kale haa waa fahmo gabadha yar ee mar walba qaadata oo kiyalaha aragga waxayna igu adkaysay inaanku raadraadiyo eena keen aanu tagna maadaamaaan ballan u soo qaaday وحن امان من دونا هدو إلى رالك النقض عوا سديد يصدر مريد هتلك على العروبة حفتي سوين إبر ماشى أيام فديا سديد يصدر مريد إيه جو جو أوكي وانكو امان نيا هدي إلى هيرة هذو ولي كده ذا ليا إن فهم سوق حيو أنا سسرع إنه ما دام يجعش هاي إن تسرق تام صاحبه أدب أو ما تنت هاي أنا جو وقت جا ماشى أنكو أيام تاجنا هاي waxaa dhacday ballantii aan dhigannay aniga iyo saaxiibkay asad xaaji inaanu kulmi weynay oo aan is arki weynay subaxnimadii bishii marj sagaaliy tobankeedii isla sannadkan ayaan ku soo booqday xafiiskiisa mahadi haka gaadhee si maamuus leh buu ii soo dhoweeyey waxaana aan wada fadhiisannay beer u dhoweyd xafiiskiisa aniga iyo saaxiibkayna waxaa noo bilaabatay doodda caynkan ah saaxiib iga raalli ahaw inaan kulmi weynay habeennimadii dhoweyd ee aan ballannay sababtuna waxay ahayd galabnimadii anigoo aad u shaqeeyey oo wakhti dambe ka soo baxay shaqadii kadibna aan is soo haleeli weynay wakhtigii ballankaaga macnu male aad baa u maadsan tahay wax mashaakil ahna ma aha hadda maxaa akhbaarood ii haysaa iminka akhbaar waan kuu hayaa gabadhina waan is-aragnay oo waan u sheegay farriintaad ii fartay aad ayayna ugu faraxday audowalahi aniga hadda waxaa ila quman inaan wakhti kale ka dhiganno bacdamaa aan ayaamahan aad iyo aad u mushkilaysannahay arrinta fahmana ay igu sii daran tahay iyada sidii ayaan ku kala tagnay aniga iyo saaxiibkay muddo ayaannu kala maqnayn mar dambe ayaan xafiiskiisii ku soo booqday wuxuu ii sheegay in fahmo ay saaka joogto xafiiskiisa oo iminka iyada iyo gabdha kale oo xafiisyadan ka shaqaynaya ay kasoo wada cunteynayaan mahaayad ku agdhoweyd xafiiska dhismihiisa aniga iyo asad oo ku sheekaysanayna xafiiska meel agtiisa ah oo ku beernayd dhir aad iyo aad u qurux badan baan cod dheer ka maqlay dhanka gadaashayda xigta inta aan eegin buu asad si hoos ah igu yidhi haddaan u yara milicsadayba waa iyadii oo yaro dhuubatay waxaa iga lumay degganaashihii ma garanayo xilli aan sara kacay inta aan degdeg u kacay kursigii aan ku fadhiyayna aan dhinac u laaday baan dhankeedii u cararay isla amintii ay indhaha isaartay fahmo bay iyadana ii soo carartay ilayn waa laba beero isku hiloobaya iyada oo leh alla mustafe allah mustafe aniga oolalaya iyo iyada oo iga daran baan wada kulannay waxaan isku xambaarnay sidii wiil iyo aabihiis oo wakhti dheer aan is-arag wakhti badan ayaan isku asqaysanayn aniga iyo fahmo oo aan isku lamaanayn mustafe arintii xusuus qorkiisa iyo gocashada hadaladeeda buu ku dhafray saacadihikadhinahnksaa a oo ay ku kala boodeen gabadha layidhaahdo fahma waxa uu isbarbar dhigi kari waayey oraahda ay habeenka kula hadashay iyo hadalladii ay u ballanqaaday sannadkii shan iyo toddobaatankii oo ahaa gacal iyo mustafe waxaan kuu qirsanahay inaad tahay iftiinka noloshayda iyo shidaalka naftayda waxaan kuu ballanqaadayaa in haddii uu wakhtigu isku keensimo inaan noqon doono ooridaada oo aan kula qaybsan doono macaanka nolosha ee mustafee arrinta dhankaaga yaysan ka dheeliin habeennimadii arbacada ahayd oo ay ballansanaayeen kolkii la gaahay buu isagoo aan ka raalli ahayn tegay gurigii ay ku noolayd saaxiibtii fahmo qolkii fadhiga inta ay wada galeen bay sheeko jawi deggan ku socotay ku wada hadleen kolkii uu in cabbaar ah si caadi ah ugu sheekeeyey buu si kadis ah u beddelay qodobadii laga hadlayey waxa uu u leexiyey ka hadalka arrintooda iyo dhammaystirka dooddii qabyada u ahayd waxaana uu mastafa yidhi gacaliso qodobkii aynu habeen hore ku kala boodnay ma ka raalli tahay inaynu caawo sii wadno fahmo inta ay eegmo ku bilowday album miisk dul saarnaa bay ku tidhi mustafe kolley anigu waxaan weli taaganahay mawqifkaygii hore ee xilligan diyaar uma ihi inaan ka dhabeeyo wacadkii aan kula galay xilli aanan garanayn oo haatan laga joogo toban sannadood mustafe waxa uu isku howlay inuu fahma dejiyo oo uu kansalgareeyo mawqifkeedii laakiinse marnaba wuu marsiinkari waayey fahmoo inta ay miiska garaacday bay iyadoo cadhaysan tiri wax ma kuu sheegaa wariga hoo waxaan mustafe kuu sheegayaa inaan kuugu wacad furay ee mar dambe aygu soo qaadin wacadka aan burburiyey mustafe kolkii uu arkay inay ku adkaysanayso go'aankii buu muujiyey inuu ka raalli yahay go'aanka ay iyadu sheegtay dabeetana inta uu fadhiga ka sara kacay buu geeraarkan tiriyey wakhti dheer baan ku dhowrayey oo naftayda sasabayey dharaartii aan ku bartay baan caashaqla deris noqday dhakafaar iyo dhabanahays dhaaxuu dhimirkayga rogay fahmaay farxad iyo faker iyo fantasiyo fajac waa halkood afka uun kamalihiye siday uurka iga tahay inan yahay ammaane allah dhaar baad martoo wacad baad xirtay dhowr sano baan dhaafnay dhammacda dhimbisheeda dhallin kala shideen baad aamintay dhalanteed baad ka dhigtay dhaartiyo dhigaalka diintu dhawrtay fahmaay farxad iyo fakeriyo fantasiyo fajac waa halkood afka uunkamalihie siday uurka iga tahay fahmaay amaana allaah inan yahay dhigaal moodday nabsi baad dhawaysatay dhalanteed baad ka dhigtay dhaartiyo wacadka diintu dhawrtay fahmaay farxad iyo faker fantasiyo fajac wayska halkooda afka uun ka malihiye siday uurka iga tahay ammaane allah inan yahay ammaane allaah inan yahay geeraarkan kadib ayuu si degdeg siimo ka muuqato kaga baxay albaabka isagoo sii leh amaano allah inan yahay amaano allah fahma kana sii degtay sallaanka fahma inta ay jariiricootay bay iyada oo aanay sogayn sara kacday oo ka soo dabacarartay inankii ay ku wacad furtay laakiinse inta aysan kadinka kasoo daadegin bay indhaha ku dhufatay mustafe ooba sii raacaye qolka fadhiga bay iyada oo aada u masluunsan ku soo laabatay iyada oo qalbigeeda uu ka dhex yeerayo oraahdii uu mustafe ku lahaa amaano allah waxa ay u sii dhaaftay qolka jiifka kadibna faker dheer bay gashay waxa ay isdariinsiisay oo ka qoomamaysay go-aankeedii khaldanaa fahmo kolkii ay seexatay kadib waxa ay maskaxdeedu bilowday inay ka fekerto mustafe hadba waxa ay riyootaba waxa ay saqdhaxde ku tiri cod dheer mustafe nabsi baan kaa galay ee cafi waxaa kusoo toostay qarowgeeda safiya oo hareer jiiftay kadibna waxa ay ka yaabtay hadallada cabashada lahaa ee dibnaha fahma ka soo baxayay waxayna dareentay in dhanka mustafe waxyaabo kaga soo kordheen oo ay kala caraysan yihiin aroornimadii kolkii la gaadhay safiya waxa ay inantii ka waraysatay waxyaabaha xalay ay ku kala tageen mustaf kadibna waxay dhab ahaan uga warrantay sababaha keentay khilaafka ee uu mustaf ugu yidhi fahmaay afka uun kaamalihiye ee siday uurka iga tahay amaano alla inan yahay safiya waxa ay fahmo u sheegtay inay khaladku iyadu leedahay loona baahan yahay inay inanka soo raaligeliso inta uusan nafsigu helin fahmo oo aada uga welwelsan kana xun go-aankeedii salfudaydka ahaa bay xaafadda mustafe beegsatay kolkii ay qaadada afka ka qaaday kolkii uu soo dhaweeyey bay ka dalabtay inuu u dambi dhaafo isaga ooaan haa amaba maya midna odhan buu u tegay xusuus qorkiisii uu kaga hadlayay heerarkii ay isla soo mareen kadibna qolka buu ka soo baxay iyadana waxaay akhris ku bilowday buuggii lagu xusay waayihii lala soo maray mtaf lii uuqisakasoobaxay ayuu waxaa uu ka dalbay gabadh la dhalatay inay sharaab qabow u geyso fahma inta ay gabadhii ku maqnayd farintijeerka ayuu mustaf inta uu warqad yar ku dul qoray erayo kooban buu u dhiibay gabadhii isna dibadda uuga soo baxay gurigii oo dhan fahma kolkii ay muddo saacada ah akhrisatay buuggii bay isha ku dhufatay warqad yar oo dhinac tiilay sharaabka loo keenay waxa ay ku dhiiratay inay warqadda soo qaaddo misna kala bixiso waxa ay ku aragtay oraah naxdin leh oo ahayd waan ka xumahay qalbi kaa tegay kaa tallaabsaday tiiri mooyee looma taag helo hay tabin aniga hay tabin isla taliyo aniga hay tabin waxayna qolka ka soo baxday lixdii fiidnimo iyada oo aan marlabaad arkin mustafe waxa ay xaafaddeeda tagtay iyada oo aad u daalan waxaa fahmo la qaraar noqday murtidii uu xilliyada badan mustafe xasuusinayay oo ahayd taladaan la ruogin waa lagu rafaadaa fahmo arrinkii ay la soo kulantay bay la socodsiisay safiya unasheegtay go'aankeeda degdega ah ee la xiriiray dhoofka waxayna iyada oo diyaarsanaysa shandadeeda tirisay geeraarkanmaalinkaan mustafe milicsaday marxabbayn buu ii muujiyey marti maamuus liyo meeqaan iyo magac leh baa noqday muwjad maankayga muquurisiyo beerkutaal buu ii noqday wacad baan galay oo ku dhaartay marxabbayn macaan ii muujiyey markuu yidhi midraheenna aan manaafacsanno mayaan u muujiyey miyir deggan maslaxuu muujiyey anna macasalaaman ku idhi mahadhada kalgacalkiiyo mustafe miyaan muquuriye muftaaxii aayatiinkeenna gurashada miraheenna diiday mustafe dhaartaan u maray miyaan maya u muujiyey ma mustafe oo macruuf iyo magac ii lahaa baan xumeeyey miyir deggan iyo maslaxuu muujiye anna macasalaama waxaa intaasi inoogu dhammaaday sheekadii gaabnayd ee halkudhiggeedu ahaa ammaano allah inan yahay sheekadaasi waxaa inoo soo qoray nuuraddiin abokor axmed diiniyare oo nooga soo qoray sanduuqa boosta boqoliyoixdan iyoaddexmuqdisho waxaannu mar kale mahad uga celinaynaa sheekadaasi uu noo soo qoray waxaan dhegaystayaasha kale ee xiiseya barnaamijka mar kale ka codsanaynaa inay noo soo gudbiyaan haddiiba ay hayaan sheekooyin xiise leh oo raalli gelin karta dadka dhegaysta barnaamijka sheeko gaaban waaynoo toddobaadka dambe goortan goorteeda iyo sheeko cusub